waxuntay alla soo qoobana maanta waa ku fiicnay inkasta dadkii naga horreeyey jaalis badan heleen dadka dambeen xuquuqda samaxay u baahan lahayeen waqtigii ariirnimadiisa waa dareemi karnaa marka kuma dheeranayo arrinta maanta loo fadhiyo horta xaqiiqdii waa arrin laga daahay waqti badan la lumiyey duurka looga daahay in maarata duurogeysiisla dhammaystiro yaan waxaa looga daahay maqaamkii magaalada muqdishon in la sameeyo ee looga daahay ani markaan cabaaro waxyaalaha la sheegahay labaana inta badan sheegeen waa jiraan qodobka 72 in horey dhibaatooyin badan loogu sameeyey ayada oo baarlamaan la soo marinayn wax laga bedelin yacni ku takrifal badan lagu sameeyey oo madashii iyo waqtigii maaragtay isagoo ahaa tii gobolladii sideedii looma aadin 18 gobol inay ka yimaadaan aqoonsan ahayn muqdisho kama ammaanin waa maaragtay waa lagu tuntay waxaa kale lagu xadgudbay dowlad goboleedin si siman inay ugu yimaadaan aqalka sare waa lagu xadgudbay marka waxyaalo badan oo waxaa jira jeeb dadki maaragtay dajeebka kala soo baxeen madashii dadkii kalena maaragtay baarlamaankan maadaama awoodda laga qaaday waa isaga aamusay saasaan ku soconay marka horta baarlamaankana lamid ma aha madashii lamid ma aha waa hay-addii sharci dejinta oo looga baahan yahay wixii qaldamay inay saxdo walaalayaal aniga waxaan u jeedaa idinkoo aad iyo aad u mahadsan muqdisho in saas loo eego ummaddii deganayd xuquuqdooda saas ku maqnaato amba sharaftii caasamadii maaragtay ummadda soomaaliyeed dhan isugu imaanaysay maqnaatana waa runtii arrin aan la fiirsan karin oo maaragtay qalad ah waxaa kale loo baahan yahay maadaama aan baarlamaan lahay runtii sharciga in la ilaaliyo oo sharciga la dabaqana waa lagama maarmaan aydana waa culus tahay ila haddii la isaga tago waxay noqonaysaa anigu inaan u horseenay ama laguna kaalisa marka aniga waxaan dhihi lahaa marka arrintan loogu baahan yahay maxay tahay muqdisho maxaa gobolada kaga bedelan tahay muqdisho gobol caadiga ma aha waa caasimadii qaranka laba sharafood ay leedahay mase laba xuquuq ay leedahay xuquuqdii koowaad waa gobolkii banaadir oo ka mid ah 18 gobol ee soomaaliya ka mid ah xuquuqu ku leeyahay lama siinin wuxuu kale leeyahay xuquuq caasimadii sharafteedu leeyahay oo ummadda soomaaliyeed oo dhan caasimadooda awooyadooda oo ku isugu imaanaya ummadda soomaaliyeed isku haysay marka taasi waxay gobolka wuxuu leeyahay xuquuq kale gaareh yuu ku leeyahay marka arrintaas laba arrimood ay u baahan tahay aniga horta mid in xildhibaanaha senatore metelo tala ku falan la siiyo tii hadda lasoo jeediyey iyo wixii lamid a la siiyo aniga maaragtay shaksiyan aadan ahaan runtii aniga raalli aan ku ahay